fanaanada caanka ee malyuun maanka ayaa ka degtay magaalada hargeysa ee caasimada u ah degaankaasi somalilan taasi oo kusoo bandhigtay muuqaaladai ay ka duubtay applicatnka tiktok qaybta a ka isticmaasho hadaba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxa wareega warar sheegaya in gebi ahaanbaay xaig kala kulmi karto halkaasi maadaama lagu xido qof kasta oo ka taga magaalada muqdisho hadaba ma laga yaabaa in malyuun maanku halkaasi ay xaig kala kulanto oo saacadihii ugu dambeeyey dadkuba ay uga baqayeen

ayaa maalimihii ugu dambeeyeya waxay ku tala jirtay in ay ka degtay magaaladaasi hargeysa ee caasimaddow ah deegaankaasi somalilan iyado markaasina kusoo bandhigi jirtay akoonka ka isticmaasho tigtok hadaba malyuun ayaa maalinimadkii maanta waxaay ka degtay magaalada hargeysa ee caasima dow ah deegaankaasi somalilan sidaaad kawada warqabtaan islamarkaasina dadka qeyb kamid ay ka daawadeen baraha bulshada khaasata akoonka tictok ay ka isticmaaso malyuun maanka muuqaalkaaad kusoo wada aragteen fidiogen horaantiisii waa miday iskaga soo duubtay fiyuga magaalada hargeysa iyadoo oo markaasina asxaabteeda tusaysa islamarkaasina diransiinaysa inay ka degtay jamhuuriyadasi barakeysan ee somalilan hadaba waxaynu wadognahay in somalilan ay ka jirta qadiyad aadu adag taasi oo ah qofka ka taga magaalada muqdisho in gebi ahaanba la maryo baaditaan iyo sidoo kale borsesyo aada u badan hadii halkaasi uu ka gudbana loo ogolaada inuu horegalo magaalada hargeysa

ecaasimada iyadua u a deeganaas somalilan adaba qadiyas adag uasml soml aaagabiawauba ciskaa kalagoonsa labadas wadan daba malyon mnawaa loga cabsi qaba islmaraa taageraasido lsaabtedgaarka waauga cabsi qabaan inlagu xio magaalad geysa sidi mwa lamaraaia abiaaba kala kulan aimoaadu adag inkasto osomalilaaana dhadhcin islamarkaasina dadka aanay ku gafin balse ay la socdaan dadka baraha bulshada isticmaala iyo sidoo kale sidaay u isticmaalaan waxaana iska qabtaan qofka dhaqanxumada iyo sidoo kale fasahaadka gaarkaa wada mrs wooll waxay ahayd mid gebiahaanba laga ilaalin jiray inay ka degto deegaankaasi somalilan hadaba waxaa ka degtay malyuun maanka oo kamida fanaaniinta soomaaliyeed ee kuwooda ugu dadayar oo saacadihiina soo dhaafayba joogtay magaaladaasi hargeysa ee caasimada ah deegaankaasi somalilan asxaabteeda iyo sidoo kale taageerayaasheeda tirada badan ayaa aada uga faaloonaya arinka malyunmaanka waxaanaay tilmaameen inay kala kulmi karto xadig islamarkaasina halkaasa kala kulmi karta dhibaato balseila ltilaadirkani majirto wxala kulantaywaanakusugantahay magaalada hargeysa sidaanu xogta ku hayn islamarkaasin wararkunagu soo gaaheen waxaana dadka badankooda uga cabsi qabeen in gebi ahaanba lagu dhibaateeyo degaankaasi somalilan haddaba halkan waxaan kugula socodsiin doonaa